بسم الله الرحمن الرحيم. سيدة كوار قبطان وحان مركز سيجوك تاين دي اللواء داقنا حالة دا أمني قبل كبنادر والله سيدة كوار قبطان ساعديه وقدم بي وحا قاد لو حضل هاي او اي قاد أبنبونين يكون يجبي كنا حا أولاد يدقال هذا السوكي هذا الله بين iyo waxa tashiil ah oo mugdi lagu gelinayo horumarka ka socda dalka. Waxaanu cadeynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inna wax la yakaatee. Laamaha amniga waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan habeen iyo maalin sidii ay uga hortigi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu xaraqalateeyo amaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaare Qorqor oo uu aqli celiyay dhalinyaradii la doonayay in looga faa'iideysto in dhiiggooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed. Haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyay aqaladooda. Waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa inaan ugu aqli celiyo siyaasiyiinta maanka ku haya sidii ay fursad uga qaadan lahaayeen in colaad iyo dagaal sokay laga abaabulo magaalada Muqdisho. Tol Beelay iyo colaad waa mid halkan 10 sano waddankeena dib u dhigtay. Sidaas daraaddeed waxaan ugu aqli celinaynaa walaalayaasheen walaalaheen in aanay marnaba amniga siyaasadeyn, waayo amnigu waa mid dan u ah cid kasta. Waa dhaqan lagu yaqaano Al-Shabaab iyo argagixisada in ilmaha la fogeysto ilmo Soomaaliyeed ee kalena lagu guwaabiyo inay colaad galaan. Laamaha amniga ee dalka waxaan uga mahadcelinaynaa sida ay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin in ay hubiyaan in dadka ku nool gobolka Banaadir ay nabad ku seexdaan kuna soo kacaan. Xilliga hadda aan idinla hadlayno oo ah shantii saqda dhexe waxay laamaha amnigu u taagan yihiin sidii midkii uu seexdana uu nabad ugu soo kicin lahaa, kan suxurinayna uu nabad ugu seexan lahaa. Waxaan anoo fursadan ka faa'iideysanay ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga iyo inta dibadda ku maqan intaba in qayb laga noqdo sidii amniga aan uga wada shaqayn lahayn, sababtoo ah amnigu waa mid faa'iido u ah cid kasta, waana mid ka mid ah arkaanta Islaamka. Innagoo hadda ku jirna bishii cibaadada ee Ramadaanka. Ugu dambeyn, walaalayaal, sida aad ka warqabtaanba dalkan, gaar ahaan magaaladan hadda aan joogno ee Muqdisho gobolka Banaadir, waxay muddo 30 sano ah kusoo jirtay colaad, faragelin shisheeye, faqri iyo cudurro. Intaa oo dhan waxay noo soo dhex marayeen amni darro, taasoo mararka qaarkood ama inteeda badanba nooga imaanaysay faragelin shisheeye. Waxaan annaga ugu mahadcelinaynaa wada shaqaynta dadka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka waaninaynaa cid kasta oo isku dayda ku fakaraysa la soo dhex maro dana siyaasadeed ka aragta inay amniga gobolka Banaadir calaqaldayso, arrintaas waa ka waaninaynaa. Waxaan leenahay colaad iyo dhiig daata iyo dagaal waxa way aragnimo noogu filan 3 kiisan aan soo marnay. Waxaan idin ka waaninaynaa inaad arrintaas ka waantoodaan. Ciddii ka waantoobi weysa oo aqli celinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dheergaladka Soomaaliyeed u dhagraaricin weysa waxay wajihi doontaa sharciga. Dhammaanteen ayay dan nagu jirtaa inaan wada ilaashanno, waardiye ka noqono nidaamka dowladnimada. Waxaanu looga baahan yahay inaan nidaamkaas dowladnimada ilaashanno, isku ilaalinno, ku faracadayno. Waa mahadsantihiin.